وحساس لكن الكشاء نحي دل أمد والله قد صلى الله تهيئي وحام معجزة وآل لي أبولا داد كمامل كتشوغا إن فدرال تشوغا استيد كوحو لي شرعي بول لي استستور بول لي فدرال كنا شرعي بول لي وكلا هكا أذا نك أسكيا قبان كرا لباد يشرعي لباد وقران كرا ورعنو وضب غاص الله أذنا وضب غاص الله وحا خلط كاكا هذا المايو إل هور فردعون نكي فدرال كأهل هور أردعون وآرين المعجزة كلا لك وحا كدعي ودبا كدعي شباب بس هو ويرت فيري واحد كادي أرين مرة وين أقول شو واحد دولة لي واحد دولة لي هذا أوتوبيا أوساكا تشرتم بتشرتو واحد دولة لي هذا أوتوبيا أوساكا تشرتم بتشرتو دت كده وده كده كده هدي أني هاي أو قول العلاب كم بدار تحون إنه يرد هذا كده وانو قاناي أنت كده وبانتا واحد صور دي زنكر هلا أسكري هلا أسكري أوتوبيا لما تشوف وده كنا ساك وان كوسو ولا أن أيالو كوسو ولا وحويان دت كي عينك كي اللي يوجع عينك كي دبا كده عي ركض بعد انت الشباب اللي رفاسين سي اهالي انا حدود الصومالي كتيرامبا ايوا سي راسا يا دول كودي ابي انتو غان غارو عفر سو غليي ايو خو كا قاتو ماتيري غوبل سيتي سو قخيو ارورتي ام لسوي كي بناك رب كلاي او دول كودي خوغ لو قاتي او مصطفى انا هل كريم مصطفى وحا هيستا وحا ويان و كعبسنا يعني كان و هو يرا حدو دبا مرنا كرسي و كيريا كرسي غار حدو كاتغو دما دوينا كرسي انو كاتغو وحا سو في عن حدو نين رغياي xaaladaha la kala markay yimaadaan u dhaho adar waxaan iga qabso anigu arintu kuma galayee waxaan iga qabso intuu shir qabto u dhaho Soomaaliye arintaas aad dhacday ninkaas iyo dawladdaas ana waxa wada federaalka way ka tagay shaqada magacaysu Cabd ku ilaa Allah garas ma jirto ma jirto ilaa la dilo war ilaa la dilo bud lagaga soo saaro ma soo baxayo haatan iyo waxa taagan wax weeyaan dadkii afarta ahaa ee dalkoodi ka qaatay Soomaali ee abiye ku xog uga qaaday haddana in liyuugii loo tago oo la yiraahdo ciidankeen نجي راعي يا يلا يسقونه وآخري سنة دينتو وفتح هذا رم رينا نجي راعي ساكا عن فريق أحمر يا تكره دفاعه يسقونه هاد دينتو عد كاجي ووتجي لقوا ما غلوا عد كواتجي نجي عد كبا كتجي وانك تشري محبوب ظاهر وقبسه نجي عسوا عد كبا نجتجي محبوب السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيان لا أزيك يا أنت قطع وضيع شادب وان سلامي. السلام الله عليكم هذا. إلى يوم تدب كهنة بيبتدى كبر تحلى وين المر اللي بين هالسيلة هذي كهنة بيحدب كنا ومصطفى أكثر هي حكومة ديسة. سيف يا. عن شير هذا أحمر هذا هي كده عيرين كلو كسر عنا يا عنك عنا توم بري وسكو حكتا وحول نقنا يا حبشي. سيف يا. نيو ودك وها هيستا دتك وها حنيها اللي جسيبي وحوي شعب كديجان كأيان هين دد موافق له أما بيخن كربا وحوي المعلنت اللي ويد مركي تكرهوا الشباب ودك الصوت الشيء وين جرمدين أو وين كعين لقمة يا بنا يجو أردن تاول لغط ملاي أو حقوق ذي اللي تصيري أو حبش كل كيل وذا كان الله ولا قاتي إن أي كد كان أو أي كم ظهر هذا سفيان مصطفى أكثر كرسي وكل عشان واحد السنة ووصمانية إنه وادين أبابي صومالين أبابي إنه كرسي هايستو وحقيقة إتوبي أنا أبي ما أنت كل ماش أو حكومة وكل كلية ملك له حكومة ملها أرما ما حكومه سيدام ما حكومه مش نقول ما حكومه عم فرت الدم بقوة طاو قوة طامو يعني حكومة كلام مشي رصاوة بريء دويد الدجال كيف أركي سفيان عم فر وعلبة مليان 2 مليون inagu oo Soomaali oo 2 مليون dhowr 2 مليون lagu qiyaasay ayay kana dagaal yahaysan ayay xiniyaha iniga siibtay dulkeenina qaadatay iska daaka ee baabili waa ka tagtay jinacsan waa ka tagtay fayaambir waa ka tagtay mooyala tagtay in cagta kama hadli karo wuxuuna ilaashanaya kursigiisa hadii ma tarto kursiga dadka aad u dhamaada miyuu joogayaa ina gubeedku miyuu joogayaa ay waa soo isagu soo qabtay inuu joogayee waa soo isagu qabay inuu joogayo ee waxa jirta mid kale ugaas wadanka ugaas xiniya leh oo dadka shacabka isaga matale u taliyo oo ka dhiibiyo oo wax u sheega ma jiraa sidaba ma jiro ugaas wax la yiraahdo ma jiro aan ka dhimanay ee ka baabanay shacabka iyo dawladda waxa u dhaxay ugaaska ugaasyadii baad nahayne deputaas uga taagaya siyaasigiina il cal jirwaad ogtahay ururaday hadda u taaglaayahay mooyaale mar hore xabsiga Ibraahim Dheere iyo Maadi Bigeenla
mar hore ayuu dhaadhicin lahaa. Marka waxa weeyaan dadka in la kiciyo oo abdheed laga dhiga loo baahan yahay, magaalooyinka dadka loo sheego oo la diidiyo, oo la diido in Tigre laga hortago oo xabashi la daafuco. Haddii la qaado new boliska Ethiopia oo talisa in xagga kasoo jeedsadaan sida oramada ay u geliyeen oo kale inay u galaan oo xagga kasoo jeedsadaan. War wuxu waa jaahili, waaba reebaadiye, wax maskaxdoodu shaqaynaysaba maaha. Nin isagoo luqunta ku dhawaatay xoolaha inuu waddanka maamulo heli karaa, maalin walba mid xun inuu ku shaqaysto ayay diyaar u yihiinba. Wuxuu waa wax dhintay, boolisku ma garad. Waa wax dhintay oo waa wax dhintay oo waa wax qaraaba oo waa wax aan waxaan ku ilaahay inaga laynoo adeegsanaya. Haddii ay inaga laynoo adeegsanaya xagga Tigreega kasoo galaan ee Tigreega lagu baabiiyo hanaba hana dhaafaan. Mida kale waxaad ogaataa, mida kale waxaad ogaataa maanta oo in lafa wax laga weydiinaya masiirka Soomaaliya ee Ethiopia markii loo yeedhayo Ethiopia miiska wada hadalka waxaa fadhiya OLF. OLF ayna ku gowracanahay danta iyo dalkaba iyada ayaa jirta korjoogta ka ah. Si fiican, aad baad umaasantahay. Ina cajar wuuna gatay wuuna nabaabiyey, waad ogtahay waxa loo keysaday meeshan, waad ogtahay meesha laga soo qaaday, aad ogtahay lacag in lagu bixiyo aabihii, baad ogtahay in ay ahayd in OLF la baabiiyo, new boys la baabiiyo, tiina wuu yeelay. Waxaad si ogaataad canfarta askartii new boliska ay ku dhimatay gobollada reer dhagaxbuur mooyaane oo inta kale way ku wada jireen badankoodu, reer shabeelle iyaga kuwa new boliskoodii aato iyo waxay ku dhammaadeen halka. Si fiican, kolkii hore iyo yaraa wixii new bolis halkaas ku dhammaadeen. Xaqiiqda marka laga hadlo waa qorshe loo dejiyay in la tirtiro weebayee, qorshaha la waday baaba in la tirtire ilaa jar ma uura qarsanayn, abiina ma qarsanayn, ma garad. Waxaad ogtahay Kalimbir markuu dagaalka qaaday in laga tiriba shaqadii la eriyey. Ay, aad baan kuu salaamayaa, waa mahadsan tahay. Salaamulah alaa muday saaxib. Cabdikariin Haashi, ninka la yidhahdo qabso Cabdikariin Haashi. Asalaamu calaykum. War aad baan kuu salaamayaa, niyo wayaale. Waa kaa qaadaysan tahay. Waa khayr. Niyow, pointigaaga mid ka yara duwan baan ayaad sheegi lahaa. Inta badan horta focuska waxaa saartaa dhinaca jar. Marka miyaanay ka qurux badnaa in waxa la yidhaha dhagaxa lama qabsada qofka soo turay, dhagax lama qabsada qofka soo turay la qabsadaaye, inaad had iyo jeer mid waxaa laga yaabaa imika mid kastoo kilalka yimaada oo madaxweyne noqdaba reerunbu kasoo jeedaa. Marka intay dadkan deegaanka kolba reer isku qabsan lahaayeen amba ma garanaysaa ninka reer kasoo jeeda la isku qabsan lahaa in ma garanaysaa deegaanka si kale loo abaabulo amba ay madax banaanaadaan ha noqoto amba iyagu ma garanaysaa si kale ha isugu watashadaan wuxuuda ma garanaysaa gacantooda ha soo gasho. Anugu waxaan qabaa tan ma garanaysaa haddii qofkaasuun focuska la saaro markaa kilalka madaxweynaha ka inaanay wax badan soo kordhinay laakiin ah maxaa dadkaalkaa markay maraysay jooji hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ku soco dadka horta qabiil isuma haystaane dadku waa la isku dirhayaa weligoodna qabiil isuma qabsan hal cadow bay leeyihin Ethiopia la yidhahdo su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye waddanka dowlad waxa u ah inuu cagjar ciidankana isaga haysta qofkii hadlana isaga xidhahaya yaa abaabulahayo inuu abaabulo laga rabaa siyaasa shacabku isu abaabuli karaa haddii dowladdii meesha joogtay ayna ka soo horjeeda fikirka ay wataan iyo waxa la abaabulahayo bal ii sheeg adugtaa bal isqabatii horta mid waa kugu taageersanay in maanta Ethiopia wayna ognay waa very weak waa goortay ugu jilicsantay ma garasahay dadkan soomaaliyeedna waynu ognahay inaanay weligood ba Ethiopian ahayn oo maanta fursad ugu fiican haddii ma garanaysaa ay ka madax banaanaanayaan amba si kaleo ma garanaysaa farsamada uga xoroobayaan waa maalinta ugu chanceka fiican wayta taa waan ogahay madaxweynuhuna chanceka hadduu qaadanayo asagaabay dan u tahay oo waxa weeye halku nin kale sii daba fadhiyi lahaa isagoo madaxweyne xora taasa asaga u sharaf badnaan lahayd laakiin waxaaynu odhan lahayn weli may dhicin taasi ee waxa wanaagsanaan lahayd in ma garanaysaa aynu ku abaabulno dadka deegaanka ma garanaysaa in kor loo soo qaado oy fahmaan in ma garanaysaa in wuxooda ay si ma garanaysaa tartiiba meelaha aynu doonayno kale u soo gaadhaan si ma garanaysaa aanay u noqon oo kale qabiil qabiil su-aashu ku soo laaba su-aashaydi iga jawaab madaxweynaha deegaanka ayaa ka madaxweynaha imika waan kaaga jawaaban filayaa de waxaan kuuli waa dhag weeyaan Mustafa Cabjir baa madaxweyne ka ah
way في chance kaasi aad iyo aad u fiican yahay madaxweynuhuna way nu aragnaa in wax badan magaranaysay in laga tirsanayo laakiin in madaxweena Mustafa Cakshar Martin hunta ka hadlo maanta sida madaxweynashii ka horeeyay markii ka horeeyay kale wax badan u dilay maayo arag wax badan oo magaranaysay ay u haleeyay maayo halka u kaad shoot shoot halka markii maraysay u kaad hawar wareegaysanin su'aashayda jawaabteeda ku soo dhawo su'aal baa adaha su'aal weydiiyey waxaan ku yiri in Cakshar baa wadanka madaxweyna ka haatir dadka la abaabulaysay focus ka saartay isaga hadaan la focus ka la saarin oo dadkii kala dilahay oo dadkii aan waxba ka abaabulan karin yaa dadka inuu abaabulo laga rabaa baan ku dabina ina cashar waa shakhsi waa madaxweyni haye ha noqdo in deegaanka ay ugu sirri ha noqdo laakiin hadii magaranaysay si qawnaan aan waxan qabaasidan kaadu hadlayso kale inaan wax isoo kordhinaysa jirin laakiin si kale xigmadaysan aad wax ugu sheegtay hayd oo haddii xataa la talinayso magaranaysa si wax qaadasho asaguna u direeyo kor inaad wax la doonayso aad baan ku salaamahayaa waxa weeye qofku magaha Ethiopia la inuu soo tuuray inaad taweer ognahay laakiin Charles Bachraman Charles kana waxa jira hal askari oo wadanka ku dhalbay jira dadkeena midnimadiisa dadkeena abaabulkiisa wadada la qaadayo ina Cakshar gacanta ugu jirta haday shacab tahay dawlad baa ka jirta meesha la leeyahay iyaga qofkii alla qofkii fikir kale la yimaada xira talaabo uu ogeyna lama qaadi karo ina Cakshar baanu daaqada ka saarayna because dib ka dhaysta hadda waa isaga Ethiopia isma soo gaadha hadda aad baan ku salaamayaa assalaamu alaykum dayna adeerina Cakshar yaa soo qabtaa ila Cakshar hadaan daaqada ha cali ninka la yiraahdo qabso waxaan ka hadlaa yeelo faham Ethiopia wax la yiraahdo isma soo gaadhno ha cali ninka la yiraahdo qabso Ethiopia wax la yiraahdo oo soo gaadhno ma jiro innaga wadanka joogna innagaana isgumaysanna ina Cakshar baana dadka gumaynaya isaga hadaan focus ka saarna cid kale oo saarayna ma jiro because ina gumeedka xunka ah ee dhibka oo dhan ugu yahayna waa isaga wax walba aanu kaga samiray si kastaan wax u sheegnay inaanu cayno iyo inaanu sheegno waxa uu yahay iyo inaanu dabada qabsano waanu ku khasbanahay isaga la aantiina wax iska abaabuli kara ma jiro cadawgu uu leeyahayna waa dadka soomaalida waa ku salaam salaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaaloo aad baan ku salaamay adiga iyo asxaabta waa duumatay banaanka iska niyo sawirka noo soo saaray annaga adigu banaanka iska niyo banaanka soo ma taagnin banaanka ma taagnin meeshaas qolad yar oo wixii ku saara wolka sawirka ku saara baad soo saartay ma garad sorry waan ka qaadi aad baan adiga asxaabta wadiin salaamayaa salaam allah waan niyo barnaamijkan horta xaqiiqda jirta waxa weeye in aan la garab marin idna cid micnaha runta markay u sheegto runtaas sheegaysa waa xaqiiqadaasi idna cid micnaha waxa hoggaaminaya deegaanku waa mas-uulka ka ah waa madaxweyne Mustafa hadda jooga dadka aayaha dhabta ah markii laga hadlo ama loo noqdo waa shaqsiga ugu dhow uguna fudud inuu la qaato mas-uuliyadda maanta deegaanka ka jirta waana kili chance u banaan dadkeena in aan maanta iska dulqaadno chance-ka gumaysigii faca weynaa ee inagoo muwaafaqo midaysan leh wax ay noo qaban oo wax uga dhow ma jiro marka taargetna ma aha ee runtad ku sheegaysaa in ay dadku ay ayahooda fahmaan marka runtii mabda'aasi waa ra'yigaas waa ra'yi fiican baraarujintana waa mid meesha ku jirta laakiin muhiimaddu waa shacabka shacabkiiba sida aad sheegayso ama dadkii horeyba ay sheegeen mowqaf ahaan iyo niyad ahaanba laga dilay marka insha allah waxaan rajaynaynaa in aynu isu fahmo abaa ku salaamayaa waa maasantahay abaa maasantahay waxaan rabaa inaan idiin sheego dhageysta soomaali maxamed anuu qofku marka uu hadlayo hadal afkiisa ka soo baxo yardanta uu leeyahay iyo meeshu ka imanaya baan garanayaa mari dadkan ka aqli badnahay ninka hadda iga hadlaaye marka dhaweyd la hadlaaye wuxuu rabaa inuu meelaha iisa sabo oo ina Cakshar wax fiican iga dhigo dhagahaaga fur ad dhegeysanaysaa baan umalaynayaa sagaashan iyo saddexda degmo siddeetan iyo saddex ka mid a hal qoys baale oo soomaalida oo deegaanka ah waa wiilkii hadda ila hadlaayey wiilkii ka horreeyey eena Cakshar baa focus ka saartaa ilahaday oo dhegeyso
سيدات قبل مركز كلا أرض جبيد دكان صدق قبل كلا أنا وحي كل أيه تدبر دكمة دت كان نوع عاصة لعو سير بينين أديك أورير كين أديك أت كنا لطاي لبد دكمة أدقسين أت كنت مادين أت كده جندي ودنك لبد دكمة أدقسين أت كنت مادين أت كده جندي ودنك لما وسير بكسيين عشان إن الدفاع لنا حق بعض الأيام هاي إن هذا نجنا تشيلنا حق بعض الأيام هاي إن هذا هذا عشان فوكس كسرنا حق بعض الأيام هاي لكن إن عشان وديس أنا كل شيء هاي وقول لي وديس أنا كل شيء هاي بكوس هذا الحين بلا يستا استجانا كسيين ما هذا منين إن هذا كسيين ما هين هذا بكون سلام هاي يا صقبتا يا سوق بتاع عدا سوق برا يهذا عدا سوق برا يهذا كاميرا ذاك سوق تسامي سوق برا